Isbitaalka weyn ee magaalada Borno ayaa waxa maanta si rasmi ah uga bilaabay qalliinka indhaha oo bilaash ah, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 600 oo qof. Waxaana isbitaalka maanta soo buuxdhaafiyay dadweyne tiro badan oo u baahan in ay ka faa'iideystaan. Waxaana mashruucan khayriga ah iska kaashaday isbitaalka weyn ee magaalada Borno iyo hay'adda Albasar. Waxaana daafurka qalliinkani goobjoog ah mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka heer qaran, heer gobol, ayaa ismaaca isbitaalka weyn iyo dhakhaatiirta fulinaysa mashruuca. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Aadan Ibrahim Liibaan ayaa ismaaca isbitaalka weyn. Waxaana hadalka uga dambeeyey iskutuwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Xuseen Aadan. Waxaana bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyeen in ay ka faa'iideen. Waxaa maanta oo bishu ay 4 tahay ka bilaabmay isbitaalka weyn ee magaalada Borno qalliinadii aynu hore u iclaaminay, qalliinada indhaha, kuwaasoo ay fulinayso hay-adda Albasar caalamiga ah, kuwaasoo socon doona 5-6 cishe soo socda. Waxay maanta si rasmi ah uga bilaabmeen isbitaalka. Waxaan ummadda u sheegaynaa in laga faa'iideysto. Waxay socon doonaan muddadan sheegayay 5 cishe soo socota. Qalliinada waxaa la rabaa in la gaarsiiyo ilaa 600 oo qof in qalliin loo sameeyo haday suurtagal noqoto. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay yimaadaan isbitaalka, inay isbaaraan, inay ka qayb qaataan qalliinadaasi, ciddii u baahan qof walbana uu gaarsiiyo inta uu garanayo guud ahaan gobolka meel kasta uu joogo, waayo ilaa 9-ka bisha way joogaan. Annagana sharaf bay noo tahay isbitaal ahaan inay noo yimaadaan tiimkaasi, isbitaalkana ay ku qabtaan qalliinada noocaasa. Maanta oo ay bishu tahay 4-ta bishii 6-aad 2020 maalin sabti ah, waxaa isbitaalka guud ee magaalada Borno ka bilaabmaya qalliinadii indhaha iyo daaweyntoodiiba. Waxaana insha allah la daaweyn qalliin loo sameyn doonaa dad ku dhow 600 qof. Waxaa markaa bulshaweynta sidii horeba agaasimaha isbitaalku idin la wadaaga loogu baaqayaa mar labaad mar saddexaadba. Annagu ka wasaarad ahaan aan ugu baaqaynaa in dad gobolka oo dhani ay ka faa'iideystaan, iyo inta ku xiranba insha allah 600 iyo mataqaanaaye muddada ay joogaanba waxaan u maleynaynaa in dadku si fiican uga faa'iideysan doonaan. Waxaana laga faa'iideysto dadku waxa isku sheegaan isgaarsiiyaan in hawshaas qalliinka iyo mataqaanaa daaweyntuba indhuhu ay ka socoto. annagana gobolka ka gobol ahaan sharaf ay noo tahay inaanu ku soo dhaweyno. Dhinaca kalena Ridwaan Axmed oo ka socda hay-adda Albasar iyo Xasan Cumar oo ka socda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo ugu dambeyn madashi ka hadlay ayaa yidhi: As you know, Albasar International Foundation working in African and Asian region, in we are start from 1992. Our journey start from the 1992. We do several more than 300,000 surgeries, and in the millions we do the we screen the patient and we distribute glasses and medicine. Here we come in Borno. This is also my second time, but we start from 2003 and different year. Here we come, here start again, and our target is more than 600 surgeries here, and also with the collaboration of Direct Ed, and we are appreciating the work of Borno peoples and also our director, regional medical officer, and Mr. Hassan, and any other brothers who are not present here. We appreciate. Maanta ay tahay bisha June 4, waxaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal ka bilaabi doona qalliinno ku saabsan indhaha iyo daaweyn la socota oo ay fulinayaan hay-adda caalamiga ah ee Albasar International oo sanadkiiba 2 jeer yimaada. Marka sidaa darteed alxamdulillaah dad badan ayaa ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in ay dadkaasi ka faa'iideysan doonaan, iyadoo la doonayo in xitaa la gaarsiiyo inta ay joogaan ilaa 600 qof in indhaha loo fiiqo, kuwaasi oo markaa ku sugan gobolka intiisa kale. At same time ka soo tallaabi doono xitaa waddankeenu xad kale leen Ethiopia oo looga faa'iideyn doono in indhaha qalliin loogu sameeyo, qalliinadaasi oo kuwo muhiim ah. Sidaa darteed Cabdirsaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Borno.